ويراسة دحية توان غفايا كل انتي كدب مركي اي اسكو دعيان كمانان ارضي او كوه بيسنا اولا يرق حاني عيد مدى بوليس كمقال دا دكا يا عاسي مدى دلك بنغالديش ربشدي هشلا ايا هاكو يوكو خسارة بناتان يا مركي اي بنغالديش كبلو دين مدهرات يدا عيار دي دوغة سوهر چيدان سياسة دا اي دولة دي سور ركتي اي اه انشاقوين كا دولة دكا بنان قيبة بدن او كمي دا اي سين اي سدد غارة هو كمي دا مجتمع ديبت بحياش ايا دلبان ايا ان لسواف جرو نظام كالعصب اي كوتا دا شغدا kaasi oo dhigaya in ilaa 350 shaqooyinka dawladda la siinayo qaraabada dadkii ka soo dagaalamay dagaalkii madaxbanaanida ee Bangladesh sanadkii 1977kii banaanbaxyada ayaa xogood ka soo daa jaamacadda caanka ah ee Dhaka saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in muddo 7 ah ay tiraa dhimashada dadka lagu dilay mudaharaadyadu ay gaarayso 25 qof xasan barad oo ala CBA TV arkiisa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121